waxaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho ka socda dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo xanuunka coronavirus oo mar labaad ku soo labakacleeyay dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abuukar Nuur, ayaa kormeertay xarunta call center-ka ee ay wacaan dadka isaga shakiya xanuunka COVID-19. Wasiir Fawziya ayaa kormeer ku sameysay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta, waxaana warbixino ay ka dhageysatay shaqaalaha ku sugan xarunta. Wasiir Fawziya ayaa ka warbixisay kormeerka ay ku sameysay xaruntan oo ay sheegtay inay ka socoto. Waxaan booqasho ku nimid call center-ka ee wasaaradda caafimaadka ee ku yaala loo soo raray isbitaal Banaadir. Call center-kan wuxuu qabaa waa nambarka 449 ee dadka jiran ee xanuunka dareema ama raba inay wacyigelin helaan ama ay yacni shaki baxaan inay soo wacdaan ay tahay. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo mihnadlayaasha kale ee caafimaad. Waa dhalinyaro aad runtii dadaal weyn u sameynayso oo saacaddii ay kusoo dhacayaan kumanaan telefoon oo maaragtay dadka la wacyigelinayo, la siinayo talo, loo kala qaaday qaybo, dadka calaamadaha khafiifka leh, dadka criticalka loo maleeyo inay noqon karaan, iyo dadka ay tahay isla markiiba in loo gurmado ambulance loo diro la raadiyo. Waxay hayaan shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Booqashadeennan waxay ahayd keliya inaan ku dhiirigelinaan garab taagannahay iyo aan waxyaalihii caqabada ay la kulmaan sidii aan ugu xalli lahayn sida degdegta ah. Waa shaqo muhiim oo loo baahan yahay. Ilaa iyo gobollo badan ay gaaraan lasoo wareystaa kaalmo ay ka tala bixiyaan dad badan la qaada. Marka waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, shaqadan meeshiina ka sii wada. Waa dhalinyaro runtii aad iyo aad naftood hurayaal oo u taagan 24 saac inay shaqadaas qabtaan oo shift isgala oo habeenkii oo dhan qaarkood soo jeedaan. Marka waxaan u nimid keliya Ilaahay ha u fududeeyo inaan aan garab istaagno, kaalmo u nahay wax allaala wixii baahiyahoodana aan runtii insha Allah tacaala aan ka xallino. Waxaan rabaa si khaas inaan mar kale ugu mahadceliyo shirkadda Hormuud Telecom. Hormuud waxay nala aasaastay call center-kan 449 iyaga ka shaqeysay, iyada soo rartay hadda gelisay internet-ka fiber optic ee telefoonada keentay, codadka wacyigelinta noo duubtay. Waxaan rabaa inaan dhaho iyagana aad iyo aada u mahadsantiin. Tan keliya ma aha, saan soo sheegnay meelo badanay naga kaalmaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa muhiim dadkeenna ganacsatada ee xoolaha Ilaahay siiyay inay bulshada inteeda tabarta yar ay kaalmeeyaan. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.